waxaad nagala socotaa waa SBS Somali. Galab wanaagsanna dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa 4 bisha August ay tahay 7 sanadka 2024. Halkaad naga dhagaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda SBS oo si toosa idinkaga imanaysa stuudioga aanu ku leenahay magaalada Melbourne. Magacayguna waa Xasan Jaamac. Wararka waxaa ugu waaweyn: Kamala Harris oo dooratay musharax ku xigeen madaxweyne, saraakiil sare oo ka tirsan qaramada midoobay oo ka codsaday golaha ammaanka in si degdeg gargaar loola gaaro dadka ku nool Suudaan oo macaluul wajahaya. Wararkaas iyo kuwa kale ayaad maqli doontaan oo diyaar garoobe. Haddana waa warkii oo dhammaystiran. Siyaasi dhowaan ku caanbaxay inuu ku tilmaamo Donald Trump weed oo ah qof aan caadi ahayn ama wax si ka yihiin ayaa loo xushay inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris. Guddoomiyaha gobolka Minnesota, horena u ahaa macalin, ayaa noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris haddii ay doorashada Noofembar uga adkaadaan Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa. Ololaha Harris ayaa sii daayay muuqaal iyada oo telefoon kula hadlaysa Mr. Waltz oo ay u sheegayso inay isaga u xulatay musharaxnimada madaxweyne ku-xigeen. Hi, this is Tim. It's Kamala Harris. Good morning, Governor. Good morning, Madam Vice President. Listen, I want you to do this with me. Let's do this together. Would you be my running mate? And let's get Tim Waltz ayaa telefoonka qabtay, waxaana uu yiri, haa, waa Tim. Kamala Harris ayaa ku tiri, waa Harris. Subax wanaagsan, guddoomiye. Markaas ayuu ugu jawaabay, subax wanaagsan, marwo madaxweyne ku xigeen. Kamala Harris markaa ayaa ku tiri, dhageyso, waxaan rabaa inaad shaqada ila qabato oo aanu wada shaqeyno. Ma noqonaysaa musharaxa madaxweyne ku xigeen oo ololaha ma ila gelaysaa? Tim Waltz ayaa ugu jawaabay, sharaf bay ii tahay marwo madaxweyne ku xigeen inaan dalka oo dhan markaasi kugula ololeeyo, ayuu yiri. Ninkan oo 60 jira ayaa leh sumcad ah inuu hadalkiisu cadcad yahay, wuxuuna wareysiyay u siiyey telefishinada toddobaadyada lasoo dhaafay ku tilmaamay Donald Trump weed oo ah qof wax si ka yihiin ama aan caadi ahayn. Wareysiyadaas ayaa waxaa ka mid ahaa mid uu siiyey CNN-ta. I got to tell you, Jake, my observation on this is, have you ever seen the guy laugh? That seems very weird to me that waxaan ini sheegayaa buu yiri, markaan anigu u fiirsaday markaan arkay ninkan oo qoslaya, waxaa la yaab igu noqotay in qof qaangaar oo 6 sano markaasi siyaasadda ku jiray, marka uu qoslaya uusan dadka la qoslayn ay qof uun ku qoslayo, waa dabeecad aan caadi ahayn, ayuu yiri. Musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga jamhuuriga J.D. Vance ayaa sheegay in Tim Waltz uu yahay mid ka mid a dadka ugu xag jirsan ee dhanka bidix siyaasadda dhammaan marka la fiiriyo dowladda Mareykanka oo dhan. Tim Waltz's record is a joke. He's been one of the most far left radicals in the entire taariikhda. Tim Waltz waa mid qosol leh, ayuu yiri, ama kaftana, wuxuu ka mid yahay dadka dhanka bidix ugu xag jirsan heer kasta oo dowladaha Mareykanka. Laakiin waxay la tahay buu yiri in xulashada Tim Waltz ay tahay in Kamala Harris ay u jilicday ama dhageysatay dhanka bidixda fog ee xisbiga Demokraatiga, ayuu yiri. Saraakiil sarsare oo ka tirsan qaramada midoobay ayaa ka codsaday golaha ammaanka ee qaramada midoobay inay ka caawiyaan sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa Suudaan si wax looga qabto macaluul saameysay goobo ay ka mid tahay waqooyiga Daafuur. Hay-adda ilaalinta macaluusha oo ka tirsan qaramada midoobay ayaa sheegtay in 15 bilood ka badan oo dagaal uu ka socday Suudaan iyo xanimaado la saaray gargaarka ay keeneen in macaluulu ka dhacdo xerada Zamzam ee waqooyiga Daafuur oo ay degan yihiin dad badan oo soo barakacay. Dowladda Suudaan ayaa sadda firtay waxyaalaha warbixintaasi lagu sheegay, halka Ruushku shaki ka muujiyey. Adam Wazonu oo ah sarkaalad sare oo ka tirsan qaramada midoobay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in tallaabo degdega la qaado. In line with international humanitarian law,
We need rapid, safe, unimpeded humanitarian. Sida shuruucda binaadnimada caalamiga ay qorayaan, waxaan u baahanahay gargaar degdeg ah oo si ammaan ah oo aan la hor istaagin loo mariyo loona geeyo dhammaan wadooyinka suuragalka ee dalka Suudaan, maadaama macaluul daran ay ka jirto waqooyiga Darfur iyo qaybo kale oo dalkaasi ka tirsan. Waa inaannu dadkaas ku gaarno xadadka cirka iyo dhulka iyo goobaha lagu dagaalamayaba, ayay tiri afhayeenadaasi u hadashay qaramada midoobay. Wasiiradda arrimaha dibadda dalkan Australia Penny Wong iyo wasiirka difaaca Richard Miles ayaa Washington kula kulmay dhigagooda Mareykanka, iyadoo halkaas ay ka socdaan shirka wadatashiga wasiirada oo sannadla ah oo Osmin loo soo gaabiyo. Xogeeyaha Mareykanka u qaabilsan arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa sheegay in shirarkanu ay salka ku hayaan go'aamadii la gaaray intii uu ra-iisul wasaare Anthony Albanese booqashada ku joogay Mareykanka Oktoobar sanadkii la soo dhaafay. As the president said last October, our alliance, the alliance between Australia and the United States, is an anchor to peace. Sida madaxweynuhu sheegay Oktoobartii la soo dhaafay, isbahaysiga Australia iyo Mareykanka u dhaxeeya wuxuu barrowsin u yahay biyurnabadda iyo barwaaqada gobolka Indo-Pacific iyo caalamka oo dhan. Isbahaysigani sii xoogsanaya ee tiirarka u yihiin waxyaalaha ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, tamarta nadiifka, kuwaas ayaana astaan u ah, ayuu yiri, wixii noo qabsoomay sanadihii u dambeeyay la soo dhaafay. Wasiiradda arrimaha dibadda dalkan Australia Penny Wong ayaa dhankeeda ka hadashay muhiimadda iskaashiga Mareykanka iyo Australia. I start by reflecting again on our relationship and the alliance. Waxaan ku bilaabayaa bitirin aan dib u eego xiriirkeena iskaashi oo ku saabsan cidda aanu nahay, waa waxa aanu u taaganahay, tiri. Sidoo kale waxa aanu ka doonaynaa adduunka. Haddii aanu eegno ajendaha, waxaanu ka shaqaynaynaa, tiri, dhinacyo kala duwan oo iskaashiya oo iyagu qoto dheer oo ballaaran, waana la cusboonaysiinayaa, ayuu yiri, ayay tiri iskaashiyadaasi. Wararka dibadda aanu weli ku jirnay, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa qabtay shir degdeg ah markii labaad, shirkaasi oo ku saabsanaa dibad baxyada rabshada wata ee ka dhacaya gebi ahaanba dalkaasi UK. Ku dhowaad 6,000 oo booliis ayaa hadda laysu aruuriyey si ay uga jawaabaan dibad baxyadaasi rabshada wata. Dibadbaxyadaasi ayaa ka dambeeyey kadib dilkii 3 gabdhood oo yaryar oo lagu dilay meel markaasi qoobka cayaarka ama daansiga ay ku baranayeen. Kadibna waxaa la faafiyey warar been abuura oo internetka lagu faafiyey oo sheegaya in ninka dilkaasi looga shakisanaa uu ahaa nin markaasi magangelya doono oo muslima. Mr. Starmer ayaa sheegay in inka badan 400 qof ilaa iyo hadda la xiray, 100 ka midana dacwooyin lagu soo oogay. Some in relation to online activity and a number of them are already in court. Qaar ka mid ah dadkaasi dacwooyinka lagu soo oogay waxaa la xiriirtaa waxyaalaha ay ku qoreen internetka, qaar ka midaba markiiba maxkamadda waa la soo taagay, ayuu yiri. Haddana waxaan filayaa, buu yiri, in markaasi dembiyo waaweyn ama xukun adag lagu soo rogo ka hor toddobaadkan, ayuu yiri. Taasina waa inay fariin degdeg ah oo xoog leh u dirtaa dadka ku lug leh ama dhanka online-ka ha noqdeen ama kuwa iyagu dibadbaxyada ka qayb qaadanaya ha noqdeen. Taasina waxay u badan tahay, ayuu yiri, inaanu toddobaadkan gudihiisa wax ka qabanno. Qof kasta oo markaasi ka qayb qaatayna kama badbaadaya, ayuu yiri arintaasi. Xamaasna waxay magacowday ama u magacowday mid ka mid ah dadkii ka dambeeyey weerarkii Oktoobar 7-deedii ee Israa'iil lagu qaaday inuu hoggaamiye u noqdo. Yaxya Sinwar ayaa bedelaya ayaa la yiri Ismaaciil Xaniya oo isagu lagu dilay Iiraan toddobaadkii la soo dhaafay, iyadoo la aaminsan yahay in weerar Israa'iil ay ka dambeysay lagu dilay ninkaasi. Ismaaciil Xaniya waa uu ka duwan yahay ninkanu oo waxa uu ku noolaa, waa Ismaaciil Xaniya waxa isagu ku noolaa Qadar, halka Yaxya Sinwar oo hadda xilka qabtay uu isagu Qaaza ku sugnaa. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay liis dheer dadka ugu sarreeya Israa'iil ay doonayso inay khaarijiso, iyadoo doonaysa inay gebi ahaanba burburiso Xamaas iyo hoggaankeeda. Saraakiil ku sugan Qaaza ayaa sheegay sida dhanka kalena in markaasi 3 Falastiiniyiin ay dhinteen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen weerar Israa'iil ay ku duqaysay guri ku yaala
Haider Al-Bala oo bartamaha Qaza ku yaala. Muqaal ay duubtay hay'adda warbaahinta Associated Press ayaa muujinaysa burbur ballaaran oo gurigaasi soo gaaray kaasoo sidoo kale saameeyay dhismayaal ku dhow oo iyagana khasaaro soo gaartay. Israa'iil ayaa sheegtay inay weerarkaasi ku qaaday inay sidoo kale weerar cirka ku qaaday Hezbollah ee markaasi koonfurta Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in 4 qof ay ku dhinteen weerarkaasi lagu qaaday sidoo kale guri ku yaala magaalada Maifedun oo 30 kilometir u jira xadka Israa'iil iyo Lubnaan ay leeyihiin. Hezbollah ayaa dhankeeda weeraro drone waxa ay ku qaaday magaalo ku taala waqooyiga Israa'iil halkaas oo 2 qof ay ku dhaawacmeen. Hoggaamiyaha Hezbollah Hassan Nasrallah ayaa isagu ballan qaadaya inuu ka aargoosan doono Israa'iil dilkii ay u geysatay hoggaamiye sare oo xisbigaasi ka tirsan oo markaasi Beirut lagu dilay dhawaan. Waxa Nasrallah uu sheegay in natiijo kasta ha ka dhalatay ay aargoosigaasi sameyn doonaan. Weli wararka dibadda ayaanu ku jirnaaye. Wasaaradda Cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in nin Pakistaniya oo lagu tuhmayo inuu xiriir la leeyahay Iran lagu soo ogay dacwooyina in markaasi uu xiriir la lahaa qorshe la fashiliyay oo lagu doonayay in lagu kharijiyo siyaasiyiin ama saraakiil Mareykanka waa Mareykanka gudihiisa. Ninkan dacwada lagu soo ogay oo 46 jir ah oo magaciisa la yiraahdo Asif Marjan ayaa la aaminsan yahay inuu doonayo inuu dad kale qorto oo kala qayb qaata weerarkaasi kaasoo looga aargudanayay dilkii Mareykanku uu u goystay hoggaamiyihii ama taliyihii sare ee ciidamada markaasi Iran ee la dhigi jiray Qasem Soleimani oo weerar Mareykanku ku dilay 2020-kii. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo isagu markaasi ansixiyay weerarka drone-ka ee lagu dilay Soleimani ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka qorshahani lagu beegsan lahaa. Maxamed Yunis oo ah nin ku guuleystay Nobel Prize-ka dhanka nabadda oo dhashay dalka Bangladesh ayaa loo magacaabay inuu si ku meel gaar ah u hoggaamiyo dowladda dalkaasi Bangladesh maalin uu kadib markii ra'iisul wasaarihii dalkaasi Hasina ama Sheikh Hasina ay is-casishayna wadanka ka carartay. Kadib dibadbaxyo ardadu ay hoggaaminaysay oo rabsho wato dalkaasi muddo ka socday. Warbaahinta gudaha dalkaasi waa Bangladesh ayaa soo warinaya in Yunis markaasi loo magacaabay booskaasi ama jagadaasi uuna u magacaabay madaxweynaha Bangladesh kadib markii ay wadahadal la yeesheen hoggaamiyeyaasha ardada iyo madaxda saddexda qaybood ee militariga dalkaasi uu ka kooban yahay. Yunis oo 84 jir ah oo sameeyay bangi la yiraahdo Grameen Banki oo ah mid deymo yaryar siin jiray dadka ganacsatada ayaa waxa uu ku guuleystay Nobel Peace Prize-ka 2006-dii. Madaxda ardada ayaa sheegay inay doonayeen in Yunis uu markaasi talada dalka si ku meel gaar ah u sii hayo sida laga soo xigtay afayeen u hadlay Yunis laftigiisa. Dhanka sportigana ciyaaraha olombikada ee ka socda Faransiiska Australia ayaa jabisay waxa la yiri rekoorka kooxda ee cyclingka oo 4 qof markaasi ay ka qayb qaataan oo kooxahaan loo tartamo. Oliver Benedict, Sam Welford, Conor Lee iyo Kellen O'Brien ayaa waxa ay ku cycle gareeyeen 3 daqiiqo iyo 4 sekund taasoo ah rekoor cusub oo ay dhigeen oo ay jabiyeen mid hore looga sameeyay dalka Talyaaniga. Kooxdan ayaa hadda wajahaya kooxda Great Britain iyagoo finalka la ciyaari doona Brito subaxii. Dhanka kalena Arisa True oo gabar ciyaarta tartanka skateboardingka la yiraahdo oo dhalinyarada yaryar ay kabo markaasi ku tartamaan ayaa noqonaysa qofkii ugu da'da yaraa oo markaasi gold ama dahab ku guuleysta ciyaaraha Olombiga. 14 jirkan ayaa ka guuleysatay kadib tartan haweenka oo markaasi lagu qabtay magaalada Paris. Saadaasha hawada Brito Khamiisa magaalada Melbourne waa roobo marka dambe imanaya 15 bayna gaaraysa. Sydneyna inta badan waa cadceed 20 digrii bay gaaraysa. Halka Australian dollar maanta waxaa lagu sarifayaa 65 senti oo lacagta Ameerikanka ah.
like us, la wadaag, wax ka dheh, lana soco barta Facebook ee SBS Somali.